bismillaahi raxmaani raxiim salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibayaal daawadayaal rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan youtube-ka ku leenahay ee runsheeg saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah guudlaawe oo kursi xildhibaannimo u diiday sheekh shariif cali maxamed geedi oo roobla ku tilmaamay khiyaanoole qaran iyo nabadoon caan ah oo lagu dilay muqdisho iyo faahfaahinno kasoo baxaya dilkiisa qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu rabbi raalli ka noqdo fadlan haddii aad nagu cusub tihiin waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan like-na ay nagu dhiirigelisaan gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle saaxiibayaal sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen haddiinu ku bilowno hogaamiyaha hirshabeelle cali guudlaawe xuseen ayaa kursi xildhibaannimo u diiday sheekh shariif sheekh axmed oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee soomaaliya sidoo kalena doonayay kursiga uu ku fadhiyo wasiirka amniga ninka lagu magacaabo cabdulaahi maxamed nuur sheekh shariif oo baryihii u dambeeyey u tafaxaydanayay ku guuleysiga kursigaasi inuu u xiro ninka lagu magacaabo cali guudlaawe xuseen ayaa hadda waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in loo xiray iska daayay in laga hor istaaga isaga inuu u tartamo kursigaasi khilaafka ka dhex dhashay cali guudlaawe iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku salaysanaa mid soo jireen ah oo ka dhexeeya villa soomaaliya iyo sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed saaxiibayaal warar soo baxay ayaa tilmaamaya in villa soomaaliya ka codsatay cali guudlaawe in kursigaasi loo diido sheekh shariif sheekh axmed sidoo kalena wasiirka amniga ninka lagu magacaabo cabdulaahi maxamed nuur la dhaafiyo oo qof kale oo ilaa hadda aysan villa soomaaliya sheegin oo kusoo baxo warar soo baxay ayaa tilmaamaya in kursigaasi lasii xiray uu ka mid yahay kursida ama kuraasta la xiray ee la doonaya in shakhsiyaad villa soomaaliya aada ugu dhow ay kusoo baxaan sheekh shariif ayaa doonayay inuu kursiga cabdulaahi maxamed nuur ka qaado si uu baarlamaanka federaalka ee soomaaliya u dhex fadhiiso kadibna uu ololihiisa doorashada halkaasi ka bilaabo maadaama cabdiraxmaan cabdishakuur oo hamigiisa siyaasadeed uu hooseeyo uu hadda sidaasi sameeyey balse dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in sheekh shariif uu ka saameyn badan yahay cabdiraxmaan cabdishakuur haddii kursigaasi uu soo qaadanayo villa soomaaliya culays badan ku dareemayso gudaha iyo ku-sugnaanshiyihiisa baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya markii uu sheekh shariif ogaaday in kursigaasi uusan u tartami karin ayuu hadda waxa uu go-aansaday in uu qof kala taageero si kursigaasi ugu soo baxo balse ma cadda sida ay ugu suuragelayso sheekh shariif sheekh axmed inuu qof kale oo isaga taageersan uu kursigaasi kusoo baxo qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah cali maxamed geedi ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ku tilmaamay khiyaanoole qaran ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo ka hadlay doorashada kuraasta gobolka gade loo wareejiyay degmada ceel waaqa ayaa khiyaano qaran ku tilmaamay wareejinta deegaan doorashadaasi cali maxamed geedi oo si aada u taageera madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble iyo madaxweynaha jubbaland ku eedeeyay in ay wareejinayaan iyaga doorashadaasi sidoo kalena uu dabada ka riixayo madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni waxa uu sheegay in deni iyo axmed madoobe ay muddo dheer lugooyo ku hayeen doorashooyinka dalka balse hadda la saftay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble la doonaya la doonayay inuu si cadaalad ah wax ugu qeybiyo bulshada soomaaliyeed waxaanu tacsiyadaynayaa gobolka gado shacab iyo maamul dhibaatada gaartay ee kala duwan midda amni midda doorasho iyo tanabaaraha in hadda doorashada laga wareejiyo garbaharey ragga ku fikiraya waxaan u arkaa cadowga dadkaasi baabi'inaya ayuu yidhi cali maxamed geedi oo si toosa u weeraray hogaamiyaasha jubbaland puntland iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble geedi ayaa ku tilmaamay in aysan jirin cid wax ka bedeli karta heshiiskii 17 sebtembar la yaabi mayno sida ay u shaqeynayaan deni iyo axmed madoobe dhowr sano ayay soomaaliya wada kasta kasoo xireen doorasho qof iyo cod ah ayay diideen guddigii doorashada ee xaliimo yari
ayay diideen ayuu yiri Cali Maxamed Geedi. Waxa uu sheegay in markii jidgooyo kasta oo ay dhigteen la aqbalay ay hadda Dani Axmed Madoobe burburiyeen heshiiskii ay saxiixeen 17 Sebtembar isagoo ku doodaya in Soomaaliya aysan u lugo xirnaan doonin labadaasi madaxweyne waa Puntland iyo Jubbaland. waxaase ka sii daran ayaga ra'iisul wasaarihii laga sugayay in uu ummadda Soomaaliyeed cadaalad u sameeyo xuquuqdooda cid walba ilaaliyo doorashada daadihiyo ayaa la saftay raggii ummadda dhibay ayuu yiri Cali Maxamed Geedi oo la hadlay Shabeelle TV. sidoo kale waxa uu sheegay in talaabadii ugu yaabka badneyd oo ay qaadeen ahayd doorashada kuraasta Garbaharey in loo wareejiyo Ceelwaaq oo sida uu sheegay aan lahayn maamul dawladeed. guddiga waxaan arkay in ay ka gaarsiiyeen markii baarlamaanka la dhaariyay ay soo saareen maadaama ay sharciyadu ka dhamaanaysay waxaana sidaas kula heshiiyay Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland. laakiin waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaare Rooble Ceelwaaq oo maamul dawladeed uusan xukumin doorasho lagu qabto waa dibindaabyo horle ayuu yiri Cali Maxamed Geedi. sidoo kale Cali Maxamed Geedi ayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay inuu yahay shakhsi aan lahayn go'aan siyaasadeed iyo sidoo kale aragti ka duwan aragtiyada kale sida midda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Dani kuwaasoo ummadda Soomaaliyeed caqabad ku noqday. qodobada kale aan saaxiibayaalidiin haynana waxaa kamid ah nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya. koox bastoolada ku hubeysanaya xaafadda MBC ee degmada Hodan waxay ku toogteen Yuusuf Daahir Khayr Yuusuf Doore oo kamid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed kuwooda caanka. sidaan wararka ku helnay kooxaha bastoolada watay ayaa nabadoonka ku dhuftay dhowr xabadood waxaana nabadoonka oo dhaawac culus soo gaaray loola cararay isbitaal Digfeer halkaas markii dambe uu ku geeriyooday. wararka ka soo baxaya ayaa sheegay in nabadoonka la dilay oo caan ka ahaa xaafadda MBC oo kamid ahaa ergadii dhawaan wax ka soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gaaray goobta dilku ka dhacay ayaa halkaasi ka sameeyay howlgallo aysan wax natiijo ah ka soo bixin waxaana goobta mar hore isaga baxsaday kooxdii dilka geysatay. Al-Shabaab ayaa hore ugu hanjabtay inay dilayso cid kasta oo wax ka soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka waxayna Al-Shabaab hore u dileen odayaal iyo dad kale oo kamid ah ergooyinkii soo xulay baarlamaankii Soomaaliya. qodobada kale saaxiibayaalidiin haynana waxaa kamid ah howlgal hubka dhigiis ayaa ka bilowday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. ciidamo kala duwan oo dhawaan maamulka Galmudug u geeyay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta halkaas ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. ciidamo isugu jira military police iyo nabad sugid ayaa howlgalka ka fuliyay dhammaan xaafadaha degmada Caabudwaaq iyo wadooyinka waxa uu ahaa mid lagu bartilmaameedsanaya dadka hubka sharci darrada ku haysta magaalada. saraakiisha ciidamada howlgalka waday hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen ujeedka howlgalka uu yahay sidii looga hortagi lahaa dadka dilalka ka geysanayay maalmihii la soo dhaafay ee ay hubka sharci darrada. intii howlgalku socday ayaa mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo xildhibaano sidoo kale saraakiil ciidamada waxa ay kormeer ku mareen wadooyinka degmada Caabudwaaq waxayna sheegeen inay marnaba la aqbali karin dadka haysta hubka sharci darrada. toddobaadkii la soo dhaafay ayaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud dhowr habeen oo isxiga waxaa lagu dilay dad shacab ah dilkaasoo la xiriiray aanooyin qabiil. waxaa saaxiibayaal intaas ayaa kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Run Sheeg TV. fadlan haddii aad nagu cusub tihiin waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadaan like na nagu dhiirigelisaan gamalaalka furataan soo warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alle.